munaasabadan sanadlaha ayaa lagu abaalmariyaa shirkadaha ganacsi iyo ganacsada Soomaaliya ee ku guuleystay halabuurka iyo horumarinta maamulka ganacsiga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo Muqdisho uga qayb galay munaasabadda sanadlaha ee abaalmarinta lagu gudoonsiiyay ganacsada Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ganacsatada kala shaqeynayso horumarinta ganacsiga dalka. Horumar iyo ilbaxnimo ayay ka turjumaysaa in lagu tartamo aqoon iyo hufnaanta maamulka. Abaalmarintan ay 4 sano ee lasoo dhaafay la gudoonsiinayo ganacsadaha ugu wanaagsan iyo maamulaha sameeyey tallaabooyin ka dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed. In la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyey in lagu tartamayo, waxaanu arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsanayo. Waxaa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aanad u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda, in marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo, yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay, yaa istaahila in la abaalmariyo. In halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto. Saddex sano kahor ayaan waxaan dhiibtay doodayda ah sida ay tahay aragtideyda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed. Saddexda sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodaydu ay ka sii culus tahay. Doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen waqtigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd. Waxay soo samata bixiyeen dalkan, waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo marayo dhib, laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale iyadoo xuduudadu xiran yihiin ayaan iyaga xuduuda ka xirnayn, iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin, iyadoo qabyaalad lagu shaqaysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankooda. Ra'iisul wasaare Qeyre ayaa xusay in ganacsada Soomaaliyeed laf dhabar u yihiin dowladnimada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Qarniga 21-aad ayaa lagu jiraa, waa in aqoonteena shaqo iyo maamul ay ku salaysnaataa qarniga 21-aad. Waa inaan lahayn nidaam fikir oo ku salaysan qarniga 19-aad. Dowlad aan ganacsatadeeda xoojin, fursad u samaynin, meel gaari mayso, ganacsato aan aqbalin inay dowladdeeda xoojiso, gacmaha qabsato canshuurta bixisana, iyaduna ganacsigoodu meel gaari maayo. Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay caawa in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed lagu gudoonsiiyey abaalmarin la bixinayay 4 sano lasoo dhaafay, ganacsatana ay ku bixiyaan dhaqaale si ay u suurto gasho, dad Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo xuli lahaayeen ciddii mutaysatay. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay horumarinta ganacsiga Soomaaliya, waxayna ku guuleysatay in xayiraadii laga qaado shirkadda Barakaad, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Ku dhowaad 3 sano kahor ayuu u yimid Sheikh Axmed Nuur oo uu ii sheegay in shirkaddii Albarakaad weli ay liista ku jirto. 3 sano ku dhowaad ayaa dowladdu kala shaqeynaysay, mana ugala shaqeynayn haba yaraatee inaan isaga wax ka helno. Waxaan ugala shaqeynaynay, waxaan aaminsannahay inay tahay shaqadeen. Waxaan u sheegay dowladda Mareykanka markii aan fadhinay Washington, haddii ganacsatadeenna marka ay dhibka ku jiraan intaan idaan imaanno aanan idin dhihi karin ha laga qaado dhibka, haddii aanan idin dhihi karin khalad baa lagu haystaa ee ha laga noqdo khaladka, sidee bay iigu suurto gelaysaa inaan intaan xamar ku noqdaan iraahdo waa inaad canshuurta kordhisaan? Dowladda Soomaaliyeed
iyo inta u shaqeysa waxa la rabaa dhaqankeedu inuu ku garaadsado inaanan anagu dawladda lahayn inaanan anagu ku adeegan karin inaan shaqaale nahay shaqada shacabka rag iyo dumar shaqaale iyo ganacsataba ay noogu yimaadaan inta kooban oo cid walba oo naga mida ay joogto inay waajib tahay ganacsatadana waxaa laga rabaa in xafiiskii ay tagaan oo ay caqabad kala kulmaan aanay u raadin qaabkii ay ku fudayn lahaayeen laakiin ay yiraahdaan waa la soo dhaafay waqtigii caqabadaha waqtigii qabyaaladda waqtigii musuqmaasuqa waqtigii isbaarada waxaa la soo gaaray waqtigii dadka soomaaliyeed loogu adeegi lahaa xafiisyada soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa tilmaamay in fursad weyn ay u tahay ganacsada soomaaliyeed marka dalka deynta laga cafiyo islamarkana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan islamarkana u diyaar garoobaan saddex sano ayaa dowladdeennu waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo in dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn in bannaanka dhaqaale nooga yimaado ama inaan tuugsiga sharciyeysanno in dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxa ay tahay in nala ku hor wareejiyo caqabadihii ku hareersanaa ganacsatada soomaaliyeed si ay u sii ganacsan karaan in dalka deynta laga cafiyo macnaheedu waxay tahay in hay-adaha horumarinta iyo cid walboo dunida joogta oo rabta inay maal gashato soomaaliya shuruudihii hortaagnaa laga wareejiyo waxa ay tahay in qof walba oo rabta bilyan ama laba ama saddex ama afar ama shan ama toban ay u furnaan doonto inuu dalkan yimaado in dadka soomaaliyeed oo hadda xoolaha haysta iyo kuwa aan haysanba ay yeelan doonaan fursad ay ku sii ganacsadaan dowladdu ma ahan tii lacagta samaynaysay lacagtu waa inay shacabku sameeyaan ganacsatadu samayso ganacsataduna canshuurta bixiso canshuurtaasna lagu bixiyo adeegyada nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho